nabadgelyo. aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. sharafi korkiina ha ahaato. anigu waxaan ahay sida cali macalin ibraahim. waa barnaamijkii is abuur. mararka qaar noqo danayste sababtoo bini'aadanka oo dhan waa danaystayaal. ma arki doontid qofku soo xiriirinaya ilaa sabab ama dan ayaa jirta. taleefankaaga ma soo dhaco ilaa waxaa ku soo wacaya qof kaa doonaya xiriir ama wax kale. taleefankaaga ma soo dhaco ama qofku ma soo xiriiriyo ilaa waxa uu kaa leeyahay haddaan kaa sugaya in aad u qabato. adiguna mararka qaar noqo danayste dantiisa garanaya sababtoo dadkoo dhan waxa ay u jihaysteen danahooda. tusaale yar aan ku siiyo. quraanshadu waxa ay ka mid tahay cayayaanka ama xayawaanada aadka u garanaya danahooda. waxa ay aad ugu kulmaan xayawaanka ay rajaynayaan in uu nafci u leeyahay. waxa ayna kormeeraan ama ay ka tagaan marka ay fiiriyaan xayawaanada aysan malaysanaynin in iyagu ay nafci u lahayn. kan nafciga u leh dhammaan soo wada baxaan oo kan nafciga leh bay u imaadaan. kan kale aan nafciga lahayna agtiisa maba imaadaan oo way kormeeraan kadibna waa ay ka tagaan. nafciga ayay garanayaan, sida loo danaystay garanayaan, dantooday garanayaan, hawsha ku waajibka ayay garanayaan. adiguna garo hawsha kuugu waajibka. dadka kale danahooda wax kaa galay ma jiro. dantaada lagu raaciye. dadkoo dhan waa danaystayaal. dantaada garo, hawshaada qabso, mustaqbalkaaga dhiso, adigu u nafsad ahaantaada ka fikir. dadka kale qof ku raaciye ma jiro. kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. dhammaantiin waxaa tihiin raaciyaal. mid walbana waxaa la weydiin doonaa waxa uu raaciga ku yahay ama waa laga su'aali doonaa howlaha uu qabanayo. dantaada garo, qofkaa tahay ogow, waxa lagu raaciye ogow, naftaan yar baa lagu dhiibay. tan haddaad ka adkaan weysana iyada ay ku hantisana waqtigaa kaa lumi doona. nolosha adduunya waad ku khasaari doontaa, tan aakhirana waad ku khasaari doontaa. mararka qaar noqo danayste, dantaada ka fikir, isgaro, qofkaa tahay garo. That's the all point.